Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo maanta yeeshay fadhigii 28-aad ee kala fadhiga koowaad ayaa kulankooda ku falanqeeyey saameynta ay dadka Jubbaland ku yeelatay fatahaadda webiga Jubba. Kulanka xildhibaanada oo ay soo xaadireen 39 mudane ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland mudane Cabdibaale Xuseen, waxaana diiradda lagu saarayay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen fatahaadda iyo roobka dayrta. Xildhibaanada ayaa intii kulanka socday waxay dood dheer ka yeesheen gurmad gaarsiinta dadka tabaaleysan iyo wadooyinka loo mari karo gurmad gaarsiinta. Xildhibaan Cali Cabdullaahi Ibraahim ayaa Jubbaland TV faahfaahin ka siiyey kulanka xildhibaanada baarlamaanka ee ay maanta yeesheen. Warbixinta maanta waxay ku saabsan tahay ka warbixin ku saabsan fatahaadda biyaha webiga Soomaaliya. Maanta baarlamaanka gobolka Jubbaland wuxuu ka hadlay masiibooyinka guud ee Soomaaliya, gaar ahaan jubbooyinka dhibaatooyinkii ka dhacay. Webiga Jubba saa la socotaan waa webi weyn oo ballaaran, dhul beereedna ku yaala, tuulooyin badan ay ku tiirsan yihiin. Maanta baarlamaanka wuxuu ka hadlay guddigii joogtada ee baarlamaanka, waxay waayay maalmahan ku hawlanaayeen in ay u ururiyaan dadka dhibaataysan dhaqaalo oo dadka ka barakaca guryahoodii iyo deegaanadoodii sidii loo caawin lahaa. Inkastoo ay jiraan hay'adaha maxalliga hadda iyo hay'adihii samafalka qaramada midoobay iyo kuwii kale iyo ay hadda weli ay wax ka soo jawaabay aysan jirin, haddana bulshada Soomaaliyeed ee ku naqan jubbooyinka waxay u istaagtay inay dadkooda u gargaaraan, gaar ahaan golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Maanta baarlamaanku wuxuu iska urugtay mukarbadood lacag gaaraysa 74 xildhibaan ee ku sugan ee hadda joogta ah, waxay iska ururiyeen lacag gaaraysa ugu talagaleen inay dadka ku caawiyaan. Tan kale, in goobihii la tago dadkii maalinkii la barakacay la booqdo loona geeyay waxa u baahidooda ahaa laga soo jawaabo. Inta aan lagu ekaan golaha fulinta ee dowladda, ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada kale iyo wixii kale ee ganacsatada, waxaa lagu wargelinayaa insha Allahu tacaala ay ku hawlan yihiin sidii dadka loo gargaari lahaa. Waa Nisaa Axmed Yuusuf, Jubbaland TV, Kismaayo.